السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي ونعكسن خيارتنا ملكستوى جوكتان دور ونعكسن كسو دواد برنامج كنا دور نمو وحان كويكي دورنا يسامر كانان كغا حالي دورنا قدبا دورو كسابسن دوني دا كوبا داعكت هديادنا قو عصبتا داواد فلنا سبسكرايب نو سارسي شير غري سحب دينا لو داعك دمان تيم بالاق نو قدر تقريا بدقو ما تسنتي سيادو حالان تيم بارتنا دوني دا عيارة هاتيو aanu ku bilownay nadiga kubada cagta ee Manchester United labada cishe la soo dhaafay ma aan soo hadal qaadin iyo barnaamijka falanqaynta marka la eego iyadoo aad ogtiin gool darro 4 gool oo xasuuq la soo gaarsiyay natiijo badal ah tabaan nadiga kubada cagta United wuxuu ku fashilantay kaalin jamiinis iyo ugu soo baxaan taa dood badan kama taagna marka la eego haatan waxaan ka eegi doonaa dhinaca positive-ka oo ma rabno inaan dib ugu celinno wajiyada murugada lahaa ee kooxda maalmahan baan ka soo hadlaynay wararkeena dhanbay falanqeymaha ciyaaraha baan uga hadlaynay marka la eego kooxda kubada cagta United in jiminisiga ay ku fashilanto iyadaba dan u tahay in ka badan inta danto waa marka la eego jiminisiga inay u soo baxaan midka kowaad wajiyada jiminisiga madaxda naadiyada ay u eegaan waxay tahay dhaqaalaha laga sameeynaa koor kulamada marka laga tago sababtoo ah koox kasto ka qayb gasha UEFA waxay seenaysaa dhaqaale hadii 16 ka aad gaartay dhaqaalaha helaysa hadii heerka marka ka fiican aad gaartay dhaqaalaha ka fiican baad helaysa heer 700 million adigu aad heshid sanadkii waa hadii meel wanaagsan aad gaartay semi final ama final marka la eego tabcan Man United waqti haadirkan cadaadiskaasi iyadu uma baahna sababtoo ah waxay dhiseysaa mashruuc marka la dhisayna waa in si deganaashaad ku dhisi kareysid cadaadiska iftiinka warbaahinta markaasi si ka baxsan ay noqoto isla markaana si dhib la'aana iyadoo loo dhiso marka la eego buuq fara badan aysan jirin isla markaana wax walba ay noqdaan kuwa deganaasho lagu dhisay isla markaana xaaladda la xakameeyo nadiga kubada cagta ay markaasi iyadu Manchester United wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan hadda waa hadal la bilowday ninkii Pau Torres xoguhu waa inta ku darayaan in nadiga kubada cagta ay marka Man United shalayto le u bandhigtay dalab ah ninkan in la yiraahdo safka kooxda kubada cagta United ku soo biir Erik ten Hag ayaana shakhsiyan isagu dalbaday baa leeri waxaana la tilmaamaya in nadiga kubada cagta United laga codsaday safka kooxda kubada cagta ee Manchester United inuu ku soo biiro weliba xitaa marka la eego nadiga kubada cagta ee Tottenham iska diido Erik ten Hag waxa la tilmaamaya isagu in aad u daneenayo ninkan dhowr sifo baana u sheegay hore inuu u muhiim yahay kooxda kubada cagta ee Barcelona sababtoo ah ninkan waa laacib markaasi nooc ma difaaciida fiican ee hadda marka Yurub lagu tilmaamo ku ugu wanaagsan ka mid yahay isaga iyo Conte sidoo kale laacib build up ka ma dhismaha kubada aad ugu fiican marka daragtid doorka uu ka qaadanayo eeg sidoo kale wuxuu leeyahay de horumarinta kubada dabcan difaaciida markanaad kubada soo qaadanaya ee bartamaha garoonka la imanaya macnaha in weerarka caawin kara isaga uu kubada jiidi karayo weerarka hore u wadi karaya dabcan qaabka sidaasina way ku yarihiin ama maba lahaba marka la eego Man United oo kale sidaas daradeed nadiga kubada cagta Manchester United aad buu markaasi muhiim ugu noqon doonaa baa leeri xidiga Pau Torres sidoo kale wada xaajood bay kula jiraan ninkii Van der Gaag ahaa waana suurtagal sheekadiisa inay miro dhasho wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Erik ten Hag inuu daneynayo gabagabeynta Van der Gaag oo ka xog marka ku xigeen ahaan uu qaadan doono waa la iska dhaafay marka waa odag waa diiday anagu waxaan lahaan jirnay taqaliid iyo markaas caado ama waxaan caadeen ahay nin Ingiriis ku xigeen inuu u noqdo ama marka haliyadii kooxda waa diiday ninkan ruuca lahaanisa caadina dad wax ku keenaysiin tani Ferguson baad dab urdiisin buu ilaahay wax ku keenaysan aniga dadkiiga boardka teamkii la shaqeynana keensanay min ku xigeen ku noqonaa iyo kan baad daaqada kasoo gelinayo ma ku jiro buu yiri marka waa wax fiican marka leego hadii fikradiisa uu ku adkaysto sidoo kale xidigana wax weyn ayuu ku soo kordhin doonaa hadii United safkeeda isagu u yimaado waana laacib build up-ka aad ugu fiican dabcan wax badan baan horumari karaa ninkan markaasi waan arki doonaa waqtigi waayo ayaan u deyn doonaa marka leego nadiga kubada cagta Liverpool iyo William Man City sheekadoodu way sii qaraaranaysaa runtii aad bay marka u xiisa gelinaysaa taageerayaasha dunida kubada cagta kulamo runtii ajiiba bay marka labaduba ciyaarayaan habeen hore City baan u fadhinay caa waxaan u fariisan doonaa Liverpool iyo Aston Villa habeenka ku xiga hadana kulan kale baan daawan doonaa yaani taa kulamo final oo kale kulan kasta unbelievable macnaha labada kooxoodba kulankooda midu midka kale dadiba amulo minis caawo Liverpool haday lumiso horyaalka wasas buu ku dhamaaday dad kama taagna laakiin de Liverpool caawo kale baba lumin doonto marka la eego waa sax Aston Villa inay adagtaa laakiin Liverpool
daqiiqada ugu horeysa oo isku day doonta dhigta inay ku dhufato bil wala dareemi kariya kulamadan heer uu gaaray shalaytoole Jurgen Klopp inuu soo qaado warkii Pep Guardiola uu yiri dadka Ingiriiska ku nool dhanba iyo waliba miidiyaha een waxay taageeraan Liverpool kaanama inuu leeyahay Liverpool taageeraha iclaamka bay ku socota isla markaana waxyaabo badan oo saas lagu dhaliila oo isagu ninkan ku durayo dabcan wuxuu doonayaa inuu dhiirigeliyo xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool uu leeyahay idinku waad awooday inaad samaysaan maxaa diiday inaad ku guuleysato wuxuu yiri Shalaytoole anagu hadaan nahay Liverpool ma doonayna inaan joojino rumaynta inaan ku guuleysan karno horyaalka Liverpool horyaalka way ku guuleysan kartaa buu leeyahay maxaa diiday buu yiri hal kulanba markaas hadda saddex dhibic bay naga sareen kulanna shan iyo bar inaan ku badino day kulanna iyaga la garaaco waa dhici karaya buu leeyahay marka Klopp xidigihiisu wuxuu meesha ka saaray inay niyad jabaan warka uu yiri Pep Guardiola inuu ka daaro screen weyn loo keeno xaruntii markaasi marka ma ay lahaydba laga daaro marka xidigaha hortooduna ay daawadaan warka uu aqriyo wuxuu ku tusinaysaa markaasi in uu doonayo xidigan uu dhiirigeliyo inay muujiyaan in aysan isdhiganin in kaliya iclaamka aysan ku soconin in shaqada quruxda badan ay qabanayaan iyagu inay leeyihiin marka waa wax runtii labada kooxoodba nasiinaysa dhadhan gaar ah oo waliba xitaa dagaalkoodu hadda uu sii soconayo marka la eego naadiga kubadda cagta marka Liverpool iyo Man City Pep Guardiola lafsadiisa isma dhiganayo oo waqtiyadan oo kale jaanisay markuu isagu helo ma caafinayo wad garanaysaa kulankii ugu dambeeyay Newcastle dadkii u fariistay ayaaba yaabay qaybtii hore lama sugin shan ayaaba laga hadlayaanba ciyaarta marka dhanba natiijadeedu dadku dhan buu yaabay marka la qaabka uu isagu diyaarinayo Pep iyo waliba wiilashiis iyagoo guuldarro ka soo baxay marka laba kooxood oo ka socon kuwa kale yani laba kooxood oo aan marna lala tartami karin waa la isku sheegay markan kooxaha kale dhinac baa dhigaysa Liverpool iyo Man Cityna dhinac kale baa dhigaysa waxay muuqda horta sawirro shalaytoole baraha bulshada la wada gaar ahaan midkii ugu saameynta badnaa wuxuu ahaa ninkii haalana oo isagu gool laliyo ordaya isla markaana dhabarkiisa ku sida ninkii ahaa De Bruyne maana De Bruyne buu gool caawinaya ninkii markaasi haalan ka caawinaya Rodri oo isagu markaa kubad qadka dhexi ka soo joojinaya Bernardo u tuuraya De Bruyne ka sii qaadanaya waliba xitaa uu isagu dhalinayo haalan bal qiyaas koox sidaasi ah markaasi dabcan horto wax walba la tilmaamo la yiraahdo waa saas waxaaba dhacaya da inta badan ma dhacaan marka la eego waxba isbedela marka la eego laakiin haalan sida muuqata muhiimadiisu Ingiriisku inay marka ka socon karto ayaa hadda la qiyaasaya wax walba way dhici karaan laakiin haalan doorka uu isagu ka qaadanayo ma aha doorka Lukaku oo kale waa laacib markaasi aan klasiki ahayn ogsoono laacibkan doorkiisa uu soo baxay bartamaha garoonka eeg waxaad arkaysaa orodkiisa sifad badan buu kaga duwan yahay marka la eego Lukaku sida uu u wareegay waa xoogan yahay haddana degdegsiimada uu leeyahay iyo sifadka uu leeyahay aad buu uga duwan yahay marka la eego xidiga badan oo aad ku aragtay Yurub sidaas daraadeed anigu waxaan qabaa nadiga kubadda cagta ee markaasi City waxay heshay laacib cajiiba laacib dhaafay macnaha anigu waxaan dhigi karayaa Premier League horto waxba ka soo socda City iyadana waxba ka iman doona runtii Bernardo waxaan rajaynayaa horta inay sii haystaan sababtoo ah kubadda quruxdeedu buu ninkaas ku barayaa maxaa yeelay kooxda waxay noqonaysaa koox dhameystiran markaas City malaha difaaca laga yaabaa markaa in laga sheego dambeedka bidixda oo Zinchenko noocmaa si amoyaane inta kale waxay noqonaysaa koox dhameystiran haddaan difaac kale ayse u baahanayn Laporte ama Stones haddii mid mustawiis hoos u dhaco laakiin meel kale wax ka sheegtid malaha Declan Rice waa laga yaabaa inay u baahato laakiin Rodri baa jooga oo markaasi mustawiis cajiibka uu isagu ku jiro marka nadiga kubadda cagta ee City runtii lama qiyaasi karo iyadoo toddobaadka soo socda markaas ama xitaa sabtida ama axada si rasmi ugu dhawaaqi doonta waliba xitaa heshiis wali ayuu noqon doonaa sida kelmaddu macno u leedahay Haaland oo City ku biirayna dee waa la sheegay boo markaasi waxaan waa iska rasmi oo kaliya in lagu dhawaaqaba ka dhimaa sababta dib loogu dhigana waxay ahayd in uu kaliya taageerayaasha sagootiyo munaasabad sagootina loo sameeyo kaliya waliba xitaa City qaab caqliyeysan bay sameysay laacibkii iyo waliba naadiga isku mayan darin iyadoo og inay burburin karto heshiiskiisa ay la fariistay wada xaajood sameysay saas baa la rabaa marka qadarinta laakiin cudmaan dambe la camal talaafikana dad ka dansado ma dhaqan maaha ixtiraamna maaha laacibka adiga meesha lagaa keenay adoo oo
qalalan baa laga keenay niis iyo dhulkaas iyo markaas baa marka waa sax bilaash in lagu keenay muhiimada lagu keenay laakiin hadana calaqal wanaaji tacaamulkaaga marka waa ka nadii kubada cagta Bavaria doorashada maaniye uu isagu dooranayo miyey tahay mid markaas aanan ficil inuu Liverpool ka tago midda kowaad horto nadii kubada cagta Liverpool waa sax in horyaal weyn ay ka ciyaarto cadaadis ahaan ay ka cadaadis badan tahay laakiin doorashada nadii kubada cagta Bayern hadii uu doorto maane wax xun maaha waa mid ka mid ah nadiida ugu waaweyn Yurub sidoo kale Jiminisigu way ciyaareysaa horyaalka marka la eegana way ka cadaadis yar tahay marka la eego laacib dhalinaya horyaalkaasi in badan ka soconaya aad ogtihiin markaas isagu wax badan uu samayn karayo dabcan Janis weliba guulaba hortiisa ah marka la eego koox xoogan buu marayaa markaa safkeeda weliba xitaa shaqsiyadiisa absolute waa cajiib haddii uu nadii kubada cagta Bavaria ku biirana dee faa'iido kale bay u noqon doontaa laacibka lafsadiisa isla markaana waa unbelievable inkastoo Liverpool meel fiican oo makiinad iclaami la iyadu uu isagu hadda joogo laakiin Bayer lafsadeedu lama dhaylsan karo ku biiristiisa adigu maxay kula tahay Bayer maane haddii uu aado qodobka ugu dambeeya nadii kubadda cagta Barcelona waxay si rasmi ah iyadu u hirgelisay qaabkii markaasi u doonayeen oo ku soo dhameeyeen xiliyadeedkoodu November markii uu imanayo Xavi nadii kubadda cagta Barcelona waxa uu isagu dalbaday hal arrin in markaa loo hirgeliyo laakiin waxaa loo sheegay waxaa ka horreeya baa leer arrinkaas annaga in hal arrin noo hirgelisid arrinka loo hirgelinayo maamulku waxay ahayd in Champions League kooxda u soo baxdo Barcelona Champions League haddii u soo bixi lahayn waxay ahaan lahayd xeleereedkoodu mid zero ah marka la eego xeleereedkoodu burbur marka la eego weliba mashruuci Xavi si weyn buu halis u gali lahaa xeleereedka inuu markaasi dhib kale la kulmo waa suurtagal ahaan lahaa hadda maxaa horyaala Xavi waxa la arkay goolkii Alba isagu dhaliyay dabaaldegii isagu sameeyay wuxuu ku xaqiiqsaday in Champions League ay u soo bixi doonaan Janis weyn bay ahayd marka la eego kulamada haray waa iska baashaal marka la eego kaalinta labaad ay ugu dhameysan lahaayeen ayay ka shaqeynayaan sidoo kale kulamadan waxay caawin doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona in Ansu Fati loogu diyaariyo sidii qaabka ugu wanaagsan xiliyareedka markaasi iyagu ugu soo iman lahaayeen xidiga intooda badan gaar ahaan Ansu Fati sababtoo ah ninkan muhiim buu u yahay nadii kubadda cagta Barcelona xiliyareedka dambe sidoo kale Barcelona xiliyareedka dambe si u tartanto Uthman Dembele waa in xaaladiisa caafimaadna la ilaaliyaa sidoo kale waa in nadigu markaasi awood ay u siisaa in heshiis loogu daro si kastaba markaasi wiilkansi lagu joojin karayo waa in adigu sii joojisaa sababtoo ah labadaada garab markay ka ciyaarayaan adigu Ansu Fati iyo Liba Dambele weerarkan Aubameyang uu ku joogo way ka fiican tahay marka la eego xidiga kale waa sax xidigaha baxaya in la go'aaminayo ugu yaraan 8 ilaa 9 xidig baa marka la go'aaminaya dabcan Luke Dion ama hadii la yiraahdo hal xileerado kale lagu daro waa wax fiican sababtoo ah laacib kale oo keydka ku ciyaaraya marka xaaladdu ay kugu ximaato aad soo gashanaysid garbaha aad laadka keenaysid kuu dhalinaya maxuma marka la eego dabcan xidiga badan waa jiraan loo baahan yahay hal xileerado kale Dani Alves oo kale u baahan yahay isagu in loogu daro dabcan shabakada Sport oo kale Shalaytol waxay tilmaamaysay in Robin Neves iyo Tobi Jomini labada midkood ay ka shaqeynayso naadiga isla markaana ay rabto inay ku xoojiso Busquets Barcelona mid baa ka dhiman Busquets in xilareedka uusan ku ciyaari karin oo kaamil uusan ku ciyaari karin adib waa doogtahay marka la cid ka soo taageera Barcelona wuu geeyay wuxuu u baahan yahay marka Xavi in uu helo laacib burburiye xoogan oo kooxda markaasi ka socon karaya waliba xitaa saxiyada imanaya midka soo qabo sida maamulka Bartomeu aan la dhihine mid kasto imanaya la eego bayaanaadkiisa marka warbixinadiisa la eego taxliil iyo falanqeyn lagu sameeyo kadibna la go'aamiyo laacibka duuma kale ee Jomini oo kale Busquets baa lagu xoojinayaa baa leey Dion weli lama go'aamin sheekadiisu weli nadiga waa laga yaabaa inay suuqa markaas dhigto heshiiskii ugu weyn ay raadinayeen hadda meesha waa ka baxay Barcelona waxaa laga marmaana difaac weyn waa inay heli kartaa maadaama haana aad helinin Conte u dagaalan waayo wuxuu ku siinayaa balance difaac Liverpool fiiri wuxuu isagu siiyay ninkii kaloo baha iyadoo kooxda shan gool laga dhalinayo mar qura waa la keenay wax darkeysan mar qura isaguna dhabaystay waan ogahay Barcelona dib inay markaasi dib u dhisay u bilaabay hadda bilow tahay waa lala simi karay Liverpool waqtigaasi laakiin balance difaac buu ku siinayaa Ansu Fati iyo Liverpool markaasi Aubameyang iyo Liverpool markaasi ninkii Dembele waa daysataa goolashi laga dhalinay markay ka yaraadaan Pedrina qadka dhex uu ku joogo gool badan oo ku caawinayo waayo soo laabashadiisa iyo xidiga marka inay isheelaan in badan bay caawin doontahay shax xoogan oo kaydkan waa heli doontahay oo Gavi iyo Rekalaba ku fadhin doona marka Ricardo Bruno waxaa laga sugayaa in ay yaraadaan dhaawacyada kooxdu marka aad bay muhiim ugu tahay adigu maxay kula tahay?